مشروع آن یه هرمود و هاین علم دین که مواصلات لمنهایش قبل که برشده مقاله ده هر ویسکاش نیا. ایا وحشین کن ویسکو چرا بر بری سنکر باستو سریدی تمر لغو قبیه بقول قیس و کمی دو قیس کاتن گرتای مقاله ده هر. حب نکمی دو مواصلات لمنهایش و بهین تله دایا یا محسنین تکل قب باقی نکل قب قاتن عاون تدت کیج و نود نفر کی سحوس بیش برگس نه رمضان دن عکل قار کمی دت کیج و کفای دیستی. ایا قم هد علی عید و البوق قب قاتی سید ایه لهاین رحشین کن و حلی گنی بهی و نقب. سید او جدان waxa weeye raashinkaas hay'adana ma bixin dawladana ma bixin meel kale laga ma keenin waxa bixiyay bulshooyinka reer dhareed haday ahaan lahaydeen qurbo joog haday ahaan lahaayeen iyo haday dadka dalka joogintu ahaan lahaayeen markii arkeen baahiyaha iyo dhibaatooyinka waxa weeyeen haysa ee walaalahooda ayay u gurmadeen waxa iyaduna xusid mudan ee walaal muxsin ah oo kontan qoys oo kamid ah maaratay ku deeqay oo dadka afrintooda ah ee bixiyay oo deegaankan kamid ah intaas kadib waxa hawshan fududeeyay oo maaratay isku dubariday oo maaratay kaalin mug leh iyaguna ka qaatay xagga technicationka iyo farsamada iyo maaratay isku dubaridka muassasada al-minhaj ee qaybteeda maaratay faraceeda maaratay dhareed dacwada iyo culimada maamulayaasha dugsiga iyo dhamaan bulshooyinka reer dhareed oo aanan maratay u kala harin waxaan markaa mar saddexaad aan fariin u direyna dhamaan dadka waxa weeyaan deegaankan ku nool oo maratay Ilaahay wax siiyay oo aan u sheegayna intaas iyo in ka badan oo walaalahooda inay ku nool yihiin deegaanka kuwan iyo kuwa kale oo iyaguna la daala dhacaya duruufaha nololeed marka waa fursad iyo waxa weeyaan barnaamij fiican weeyaan waxay u baahan tahay ku dayasho ay mudan tahay runtii masaakiintu intan ma aha intan kaliya oo ma baahna waxaan yareey maanta la siiyay wax ka weyn bay u baahan yihiin marka in la iska xilsaaro oo loo dadaalo oo waxa weeyaan tii la iska rab qabto waa arin aad iyo aad u muhiim ah waxa weey dadka muxsiniinta ah oo bisha Ramadaan samafalka walaalahood ula baxay wuxuu la baxay dadkaasu ducay mudan yihiin waana wax waajibaad ah oo islaamka saaran in samafalka iyo biriga tacaawanu calal birri wa taqwaa buu yiri ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysu samafalo wax la istaro waa cunsurka keliya qofka binaa islaamka ay u nool yahay qof binaa aadan aan waxba tarayn macluum ma leh islaam aan waxba tarayn macluum ma leh islaamku inuu wax taro walaalihiis baa la rabaa inuu u kaalmeeyaa la rabaa inuu mar kastaba baahi kasta ama xag caafimaad ha noqoto ama xag cunto ha noqoto ama xag waxbarasho ha noqoto inuu dhinac taagan yahay walaalahiis baa la rabaa ama xag talaba ha noqoto marka waxaan leenahay dadkii samafalka bixiyey oo bixiyey Ramadaanka bisha khayrka walaalahood caawinay waxaan leenahay dembigooda iyo kii waalidkood iyo ehelka Allah u dambi dhaafo waxa weeye Ilaahay khayr ha siiyo bedel khayr qabo Rabbi subxaanahu wa ta'aala uu bedelo انت حنوسن ربي سبحانه وتعالى كو عافيو صدقته وحا وي عافيماد ورسوله عليه الصلاه والسلام كينا حنوسن وحا كو دويسان صدقته وحا وي ربي سبحانه وتعالى هو بركيو هانتيدودا خولهودا اولادا الهي هو بركيو ان وحا وي نمن ودادا اه او خير قبا ايا وحا وي راشن بريس بور سنكر سريد ان هلكا نغو غودونسيي او ku magacaaban afuro waxana way runtii waa ku mahadsan yihiin waana nacaawneen khayr baan u rajaynaynaa iyo caafimaad masaakiina dad waalan dad ciyaana dad camooyina yacni waa raashinka waa la baray intii dadka u liidatay oo dabku ka seexsanaa baa loo dhiibay la siiyey khayr ilaahay ku fido ilaahay idinka barakana allaha ku sifido dembi dhaafna allaha siiyey nimca adduuna allaha siiyey intaasaan ugu ducaynay waa la soconaa dadweynaha adduunka joogaana dee waa inuu ogaadaa dadka noocaasa oo sidaa masaakiinta ugu gargaaray waa in lala socdaa waa in lala socdaa waa in wixii ay doonayaanba nimanka lala qabtaa warbaahinta dowladda Puntland.